hambalyo Belgiumka haddaba Belgiumku ayaa ku dhameystay kaalinta saddexaad ee ciyaaraha koobka adduunka markuu caawa garaacay waddanka Ingiriiska oo England waxaa lagu garaacay 2-0, waxaana goolka hore ciyaartu dhaliyay iyadoo 4 daqiiqo ciyaartu socoto Thomas Meunier, kadibna Hazard ayaa 82-aad kubad caawin uu ka helay De Bruyne uu ku dhaliyay goolkii labaad. England 2-0 ayaa lagu garaacayo. Wallahi ragoodii Premier League ka ciyaaray waddankoodii joogeen baay garanayay iyagaba isfahmayaan. Marka England kulankii gruubkan waa la garaacay, haddana waa la garaacay. Labadii kulanba Belgium England sanadkan ciyaaray koobka adduunka England waa la garaacayo. Marka England waxaan maqli jiray balaayabaad korsatay. Marka England waddankooda waxay ku haystaan kuwa hadaba ku garaacaya koobka adduunka, yaani Premier League ka ciyaaran inta ugu badan ciyaartooda Belgiumka. Sida ayna waxay ku dhigan tahay in Belgiumku uu gaaray wareega saddexaad ee koobka adduunka sanadkan. Koobka adduunka soconaya waana heerkii ugu fiicnaa taariikhda ee Belgium uu ka gaaro ciyaaraha koobka adduunka. Waligii manu gaarin kaalin saddexaad, yacni kaalin saddexaad kumaan dhumaysan waddanka kan ee Belgium tan iyo 1986, markaas isagu wuxuu ku dhameystay kaalinta afraad Belgium, yacni wuu soo gaaray wareega semifinalka. Semifinalkana waa lagu reebay kulan saddexaadkii markay ciyaareen 1986, waa lagu badiyay ciyaar saddexaadkay maanta ku badiyeen oo kaalin afraad ay ku dhameysteen. Laakiin maanta inay ku dhameystaan kaalinta saddexaad ee koobka adduunka waxay ka dhigan tahay heerkoodii ugu fiicnaa ayuu Belgium ka gaaray kubadda cagta, weligii heerkan oo kale kamanu gaarin. Halka Ingiriisku uu ku dhameystay isaguna sanadkan koobka adduunku kaalin afraad, wuxuu la sintay sanadii 1966, markaas oo uu England haddana ku dhameystay kaalinta afraad isagu kumaanu dhameysan beriga xitaa kaalin saddexaad. Marka waa kaayo Belgiumka ayaa sidaa ku soo baxayo markii ugu fiicnayd heerkiisa uu gaaray, weligii maanu gaarin heerkan oo kale Belgium. Hazard haddaba Belgiumku 15 ciyaarood u dambeeyey 12 gool buu dhaliyay, waliba 13 gool wuu caawiyo. Marka Aiden waka waddankiisu kaalin saddexaad ba ku dhameystay. Waliba England 2 ciyaarood xiriir in laga badiyo waa markii ugu horreysay tan iyo juun 2014. Waliba England waxay qeyb ka tahay 3 waddan oo xilli ciyaareedkan soconaya koobka adduunka laga badiyey 3 jeer, oo yacni 3 jeer ay guuldaro soo gaartay isaga iyo waliba Masar ayaaba qeyb ka ah rag wadamada ka ee guuldarooyinka la kulmaya. Waliba Aiden Hazard 7 gool ayuu World Cup-ka siiyey waddanka Belgium, 3 waa dhaliyey, 4 waa uu caawiyey. Waa Belgiumkii ugu badnaa ee sida sameeya uu ahaa John Klinsmann oo 7 jeerna ku gool yeeshay sanadii 1966, marka Hazard buu isna la mid yahayo. Marka waa kan Belgiumkii sida uu caawa uu kaalin saddexaad ku galay, waana lagu abaalmariyay garoonku. Thomas Meunier isna goolka uu dhaliyay caawa England ka dhaliyay wuxuu ahaa kii ugu dhaqsiyaha badnaa ee Belgium uu ka dhaliyo ciyaar World Cup ama koob adduun uu ka dhaliyo weligii. Waliba waa kii ugu dhaqsiyaha badnaa England taariikhdeeda iyana looga dhaliyo koobka adduunka. Marka England caawa laga badiyo, xitaa kaalin saddexaadku ayaa looga riixday oo Belgium baa ka riixday. Markii ugu dambeysay oo 2 waddan ay ku kulmaan koob adduun gudihii 2 jeer, waxa ugu dambeysay 2002, markaasna Brazil iyo Turkiba sidan oo kale 2 jeer ugu kulmay koobka adduunka soconaya. Marka Belgium wuxuu gaaray heer aan weligii gaarin oo kumaanu dhameysan kaalin saddexaad koobka adduunku weligii kumaanu dhameysanin, oo waa markii ugu horreysay muddo dheer. Yacni hadda ka horumar bay sidan oo kale kaalin saddexaad u tartameen, laakiin waa laga guuleystayo kaalin afraad bay heleen, oo marka iyagu waa la garaacay. Laakiin markan bay ugu fiicnaayeen weligoodba oo heerkan ayba gaareen 1986, iyagu markaa kaalin afraad bay galeen oo kulankan oo kale bay ciyaareen oo kaalin saddexaadku loogu tartamay afraad baa loo tuuray markii laga badiyey. Marka Belgium waa garaaca England, wale England 2 ciyaarba England waa laglaadayo. Nimankan Belgium baa aad u saaran waka, bal waan arki doonaa beri iyo final koobka adduunka 12:00 waxaa ciyaari doona Faransa iyo Croatia, waana ciyaarta ugu adag. Maghribka isbaako yaase, yacni maghribka habeen dambe isagaaba iska imaan doono, waa markay lagu kala bixi doono finalka koobka adduunka kaalin saddexaadkiina maanta sida uu ku baxay.